aan soo ka helay in badan hayeen aad ugu ma garab taa waxa rabaa inaan isku darsano wallahi waan yar qurxa kale maxamed meegay saad diyaame diyaame baa ka baqan haast ma sha Allah diyaame ana xidow imaanayo ya sayidi ayno hadu allahu akbar tamhir ilaahu hadda ka diido raay qataab kaza ku dhacay diid karaa la kaan de gormo no imaanay la allah yarta almaad soo barta shidmayda ma sha Allah warba inaan taas ku qabsada ka dhici ilaah ka dhacaan waa inaanu ku sabayna ma baddeen karo taa allah akun nin balaayo ku nimaysatay tan uga garar ugu tagatay bala ku dhacday ida malay joog balaay ku dhacday abaa waxaas noo soo arkay tan uu ka haray bunaatay markaan reerkay uga soo gacay buu warkaa ugu dhaqmo basadiirkaan ugu raray baaye beer ku fad kaas anoo ka cad goosan baa maanoo ka cad goosan la kaan ka cad goosan allah da halo furiya hebel walaalo maxaa sa ayuu galeysaa hadda markaan reerkay kaaga soo go aan cun ku dhalo wali maxaa sa ayuu galeysaa kaalmiya isla hayn soo kaaga ma soo go'an reerkayga haa hadda aadin alma ku sugayay allah baaye istaa qura mar maana warqaa itire wuxuu igu jala qol ku dhacday halo na anugu hadda ka soo go'dayna anugu ayaa ahay walaal macaan ay amaan nasiid anugu haday ilmasaab in badalaan maba ka ciyaaro waaba saasan ku daye marka midah anugu mashquul la bay sanay shaayan aan adeere farahna ay qaad wax ma ahayd ma hadbe hey kuma tahdiyan ma hasta darskana ha ma hadii indakiis tii xindii ay indakiis hay ha ku dhacay soo inta raabkaad min xuna uga go'day وترى على الماء قانا انا هبل ما قانا هي تعن كرري او كتقي انه تلم تلك مدس انه تحت كما بين غير كو نسان كون كرت كار الى هي كو دعوان كور الى هي ما كو لا انا نقول بلاي كو دعن نمن كستا و خو غلاي الى هي كبقادر كبها انت اورو يالانا ان كورنا ادوده كغويام كتي كداي وحد كو دان قبدها وا ولالين وا قباد بشب dhaqan xumada kala haray waa adan la dhasheen waa dhalaysaa hooyada wey adeer dhaqan xumada naga dee ma jeceshaa in walaashaa saa la galo maya maya daga daadee gabadhaadana ma jeclid baa soomaali sida aad u gelaysaan jooji idinka hay hebar u jabshay adinka hay iyo hebar u jabshay mid walba iyadoo tuman jiraa garab aga dhigay waxaad ku dhacay doonayaan idinka ku kalifay min jaha artana nagu dabeen ka warran iyo dhibka arkaa dheer ha aa khaasna day ma ma arkay baad ruuxi nagu sii dareen su'aal ka tarmaan ruuxi nagu sii day im aber yar u daa in ku dheer shee ka day gabdhaha yar yarka oo garoob akribta ka day gabdhaha garoobka ka walaan baa idinkan rubad hayn ku fat ninka aad guursanay tiska hubi qorta gudada nin kaayda yar meel ka soo ma ugu goysay baa aqli ha saxwi khat adeer ma gaday hooyada ay aabaha markay tago isku qof aad isku hubtuga go balaay ku gum aadamay maaya naga daa darana wallahi ambar muhaam ahayn inaan niyad dhexri gabdhaha ambar ma leeyin joojiya dig wax ku wadan gabdh joojiya nima ka askaraysan wariyay adin ku gura farxad ka daa hadii gabadh ku soo galay inta dadka ka soo galay saxmaan tabiya qofaad ki gabdhaha laga daayay walaashiin weeye waa idan daato waa dhalaysaan iska daaya dhaqan xumada gabdhaha walaalihiin waay sax gabdha adinkana nimanka ninka aad raacisi marka hore iska hubi ka raaci qof aad ma arimaa taa ma raaci qof aad walaa ilaa qof bilaash maa isku aay qabadka ala iska fiiri qofka aad raacis ha qof ma arimaa taa qof iska raacis midda ka gabdhaha inta ilmaha lagu raro oo aad mustaqbalkeeda dhaafsay ilma aad u goystay hadana aan ilmihii lagala warhayno ilmihii lagu xumaynayo ilma aad reer taasna laga daayay ka daayay taa gabdha haddii kale ajnabi waa la guursanaya aya ajnabi waa la guursanaya hadii ni joojin dhibka hore ajnabi waaba laga daranyay ajnabigii ragaad oo qaataa been ma aha wallah ajnabtan raacayna haddiina dhibka naga joojin
ما كنتي هذيك المغير يا راهي بهاش على مين هي.